تغي ما كره موايا تكره ولاي تكره ولاي نفس داي ما ده هنديره نفس داي ما ده هنديره كونا نسيبه يتكلم
انا هم بدات الغرق يكون بها ايه مسافر انا كنت الغاد انا ايه انت كلام هاك هاك هذا اسكت شوف يا واكل هلا يا ابن انكا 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 انا قما هبلها وكره يا بعده وكالنت كغا هيستاي ادي وي انكا ايانكا ايانتو هذا وين دهت كرو تاي انكا ميا دوتو غدالنا ايه قال قال واكل يا اب قاط سو دوار وهو دعه وان كلا تاني كان قوسن ماي وخ ليلى بسرنا غود لما سلغارو سرنا غود لما سلغارو ما سلغاري سيدي وخا كو هياي جاي لما سير بارتان لما ابا والو سو هيا هان كو طبيبي ارا ليما هيا ابو غرسن يا ونو دماتو واتي ugu dambeysay mid kale hayga bixin mid labaad hayga bixin ku carurtan leedo wan hayaana deeyahay ba ku baday oo ku wan dhalay de waa ku waagi uu koole markaan waxba hayu riixin ilaahum ba meesha keenay ma keenay dadka meen abuura maana lay baday maana ma ku wada shoni allay baday hadan maxaa sameeyay adiga ma wala ku baday golka oo soo ilmahaagi ma taana wala geen geel har ma guri kalan leeso kan malihi ina ka afkaran maaye adigu afkaro waxba hooyay afkaran ma isaga ma wala kalan inkayga oo yala ka jabane heelde haade ma fahamti ma ta inan tuwa leeyin inan tu aba haa jiro run xariis badan ina kana hooyadi ay u sii deen la oo ay u sii deen la adoo waxa aad arkaysaa haayo laban in la isku sii deeyo laban run ma noqonay wadnahaygi batay ha kowlidi een waan guursanaya hooyo waan guursanaya xaalim ka tahay hooyo ha hooyo ha ya ha hooyo dad guursanayso ha xaalim baan ka ahay xaalim ha dadoo isii dadalle heshiin hooyo soo abaha ma dadalle heshiin ma hooyo na kala qabo wallahu bil amniga tahay maxaa maxaa ta macdan imka suun imka yaa la hadlaatee hadduu si aanu golay isaga lacagta haysay ay imka de hooyo isaga talinaa ii mid heshiin sida aad ugu hooyo inaan yaa la heshiin kare aanu ugu wan isku biyaada ay ala isku bi wallahi wan isku bi hooyo isku bi na la hooyo isku wala hooyo ya baaye ay isku bi hooyo wallahi isku may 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 isku bi hooyo inuu isguba ma doonanaya inaan keenu inuu isguba ma doonayo waan iskubaya inaan keenu hawshii horu i nabadu hoylu noogu siyaadinaya haddii aad waad qaban kari weyday aniga inay gacan igaga dhacdo ayaan halis u ahay haddaad halkaa ka kaxayn weydo tolki ugu qaylin weydo inaan kaas hawl kale ayuu soo wada waa lagu dhisi hooyee ee nambar ii fuu kala haye nambar haye haye nambar ha haddii ma leeyahay hooyee waxaan ku ogahay laagtu waa laag wanaagsan waa tu ku xidneyn doonta adiga waa tu ku hagaajinaysa waa tu ku hor socon doonta waa tu hawsha kaaga horeyn doonta waa tu kala may masay kala may masay hooyee ha wax walba ku qaban doonta haye nambar soo mu ogola ha hooyee ha waliba way buug baan kula heshiiyay ma xad mooyse 480 qodob ee misaad ya ee misaad baranayse boqolal qodob baan kula heshiiyay ee misaad baranays ha waka
مرقيسة هل كان نعنع بك بحيي وادرادة وي أنيقا علشان أنيقا ها علشان أنيقا يعني كتلر أو ونبل قليب ما ها ونبل ما تهو النعنع نعنع بلقى صلاح ها دي ما ديلد النميس ولي بوا واش بشر نعم علشان كي شوف عن عشا عاي هذا جعل من أول وجعل ذا قوي عشا قوي يا السلام والله حاق قرسلي وحاق يا بلفتين كان عيقا هذا من يا عورك سلام بعد نوعك مرمريسي سلام بعد نوعك مرمريسي ها سلام بعد نوعك مرمريسي كل قصة دي أركيسي ها أنا وي يعنى قليل ملأ قليل شيري وحوي معاكو كاني ما هاي كاني لهاد حبيبي وحويان ها كلمة كاني ها وان اسكا وان كل ما وان كل النبر ملايا لدن كاري لا اله الا الله أذكو عايكو في انت ها خرت الدك متين لا اله والله بوي ولت متين والله بوي وزبتتين والله بوي والمرحومتين انا صعتوي وانا اخرب قال لها حبيبي وعدان امها صداس وحي قتري اوضي قاقا ايان اسكا كروهي كالبي قتري اوضي قاقا عرد واسكا كرلاني كالونا قبسو حمين وعقل الزبيب اذا خاتري لا حمين وعقل الزبيب لا حبا دي فدوشي حبيبي كالي خيسرانتي شو كمي يعني خيسرانتي واد يعني كمي هيا قيس امها ايك هاد بختي يلا ما انتو اخرجين هالكين قلا هلا الكيما هاي هلا دكتور نحن نجايا حبيبي ضيع وحيد ترضي قاعد يقبسه ما ينوح كلو سعدا ما حبيبي قدا لا يا ضيع قتري يا قاتل يا ضيع قتري نانك حبيبي بعدي وحيد خلي موك روحت البيت بلا خسار كمين في
الفريق قال نسيت لك للسيغار رجعت وانا اعتري روحت البيت بلا خسار
ilaayatiin nadaan abuudo wadogaydo intanu dukkiisi mudaybaan ilasho wanagsayo abaydi sidii u dhowre
imika laga bilaabaa adigu maad garanayde waxaad tahay maxana waxaad tahay docteur caalamiya kada waayo ma ka dhacay maxaa dhacay dee waxaa jira khadkhadaan la gelinba maya waxa weeyaan dee docteur mati docteur baa maxaa dhiga docteur matiide nacam imika laga bilaabaa docteur baa tahay kharashku waa daaqada wax walba aniga gembeg haye waran dee marxab waan fahmay marka waxaad ii samaynaysaa wax yaruu aqalka iigu fadhiistoon baad ii samayn nacam waxaad leedahay usoo alif xaadee usoo deg maskaxdee dhakhtareed dee wax dhakhtarku seexiyo sidaas usoo fikir baan ku leehay raaca waayo waad igu taqaanay wakaadee bas dee kharashkaaguna fooqa daaqa lafta dheera dhabarka soo meerkaysa umbusaa dhigdhig akhrateen tembateen lamateen sanateen iyo arbacateen ba way jirtaa arbacateen buu iga dhigaa mala akhre laba kafan kafan laba kafan baa maanta laga sigaaray waan bas waan iman marka allah ilaha illa allah baan taaganahay walaalkay furo oo ilaahay ka yaabo ay furo waana waad garanaysaa waqti maan imaadaa dee beri labiyo tobanka duhurnimoaliya markuu soo rawaxo ii kaalay baan ku marhabdee daaqada ka sii qaada waaweynkii anaa u sheegay anaa aqaanada shaqadiisa sho garbatee guur wax dhaamaa ma jiree inkastuu yaro degdegaayo ninkani tolo walaalayaalow yaan iska yaro daayaa mise guurka unbaa la qaatay waan iska guursadaa sibuu u yaro degdegaya yaa waanaad dejin doonee waxba maahe yaa guurka xalaasha ahun baa la qaatay asalaamu calaykum calaykum asalaam ma iskuul baa tagtay maanta iskuul xag wax ka daran maa tegay haye oo maxaa budadkana qalad idin dhigay budadka mala haddee qaar ba isku leynaya ma ku garaacay waxaan ku yidhi waxaan ku sidaa bishaaro haye aabbahay iyo hooyaday waxaan isa soo ogolaanay arrintu waa dhag haye waa tanin badan lahayn muxuu ahaa sida tulo hawshaan u suurtagelaysaa waarun odagii waan ka soo dhameeyey haye inkasta waxyaaba tirsanayay haye haddana kulli kaartooyin baan isticmaalay haye iminkana ha waxaan u diyaar garoobaynaa un waa maxay dee de waa guu aqalgalkeennii iyo arrimaheennii ha waad fahmaysaa haye buuggan soo ma arkaysid ha waa sir haween sir haween ha sir haween baa la dhahdaa haye marka waxla waxaa waxaweyaan 182 xaashadood weeye haye uu ka kooban yahay haye waxaanu ka kooban yahay 6200 oo qodob ha kooban yahay ma maxkamad baad kaga shaqaynaysaa may maxkamad mahay wax ka daran baa lagaga shaqaynaya balwad waxa weeyaan waa buuggii aan ku soo ururiyay sir haween oo dhan waxla waxay dumar sheegaan ama ay mukuriyaan ama ay iska sheegsheegaan ama ay yidhaahdaan oo dhan ayaa meeshan ku dhan marka waxaan is tiri saddex dumaro hore ayaan kala tagna waan iga kaaga sheekeeyey dad waxaan isi intaa qofkan muxuu ahaa tan ugu dambaysa sayidaan u kala tegin de si dhigan buu reer ku dumaa saan reerkiin u dumin waa inaad barata sir haween oo dhan waxaa loo wixila iskaga horimanay reer ku dumi lahaa oo dhan ayaan bartay waan iga halkaa ku qoray waxka waxaan doonayaa qodobadaynu ku heshiin lahay inaan kuu sheego soo daabal ha qodobkan ugu horeeya aan kuu sheego qodobka u horeeya waa qodobka koowaad jiitin hakad dhibic dhibic dhibe dhibic sagaal wuxuu sheegayaa guriga qiiq laguma shidi karo alashaanfoox iyo uns iyo baad ka wadaa wax la waaye maahi ma meel sakaalkaasi haye badeecad laguma cabbi karo weyn haye haye haayo hablo soo hindiwaaso harqoodaarka fadhiisto hadba huuh iyo haha labadii isu helan kala hudmaynaaya eele waxa weeyaan hooyadii xanta weeye waxna laguma xaman karo badeecaddu dee maya gurigayga haye waxba laguma xaman karo xantuna waa mamnuuc waarun waa xaaraanba qodobka labaad haye xarafkiisa 15aad haye dhibic dhibic hakad jiitin 22 waa xaraf khatar cadiima weeyaan waxuu sheegayaa naag la furay oy ninkeedii islaayeen lalama saaxiibi karo waayo adiga waa lagu qabaa waa run marka waxay isku laayeen baad ka baranaysaa waa run marka lalama saaxiibi karo iyadana waan gartay ha mid la saaxiiba taa mid la saaxiibana lama sii saaxiibi kartid waa uu xidhan yahay yacnaa waa haye qodobka saddexaad dhibic sagaal m waa dhibic 22 weeye waa dhibic 22 waad arkaysaa haye waa dhibic 22 waxa uu sheegayaa haddii iska daayo habaryartaa dhimato ma sii ooyi kartid oohinta weyna la ogaadaa waayo waxaa dhici kartay oohin laygu qaldayaa dhici karta moogti oo leeyahy
عايشة حسين بالك كل ما تي ما فهمتي مركا أورينتو وين كلوا قاعدة مسيو يكترين مرة الله مركا كوي ما ديد يشك توم بعد قايم بدل إلى هاي دي بانك أوه إنه بنا ما كنا هاي أوه إبا ما كنا إلى هاي نوما كمان ناس سنة هاي أوه إبا ما كنا عدا هاي أوه حدك ما كنت بيه هنا هو غيره كان يسمع غيره هو كنت مو حنكوش شيء وسرت أولك هاي قطب كافرات كيتين لبا لبا لبيع لبيع طبعا اسلوب حلو شيء جيّة إل يمدون دون كرتين ومو ولا كرتين وهاب سامي ساعة المحاه لي حقوقكم بغي يسرع أمبيل أمبيل بانك قاتك أمبيل أمبيل بانك كقبا كجد بانك لا هجد عمر كادي كنت لعيد الله سحيب أو حكى قلوا سيرين أو هلك أكبحين أو هدقاقين أنا هيدودوني صاحبكم حقكم أنا دي لصاحبتي يا صادق صانك ضادان وياي هاي أنا وهاولا سوق السنة يا محار ريكورد كسر دمشق محبي وارد ريكورد هو ريكورد بعد يا صعو نادي جوا سكال يا تور ريكورد وذا كله هاي ما يا كاوان دي ده كسر قدم كاي نجم مسح شيك هاتين نقطة ما يا هديز ما يا واقو ضادان يا غير كأننا كدوب يا هديز قدم بدم وياي هدو كدوب هدو ريكورد كدوب ما يا وان سكال دينا يا صعو هاي كدوب منك هاي هاي وقدم كدوب بيا ويا هاي هاي وحوين وحنا قدم بقى وان صول ما يستري وحبك ما قبل خيرك كول دم وان صو ولا قري خير خيرك دمي كاكل خير بك دمي كاكل خير بك دمي وهاك سئان وبد من فلق وقفت بوق ما كقرا واي لبدنا قدر نوا وريست وح الله وحي وينا يتي ريد يتي قبلت وهاك انت لا يمر خائن اي محو عين نقطة هاي ال واي يس يس مر خاء قدم بدنا عاسل كويشين هاي هاي أدقون أن الفلسطين دونية واي ما كان كلها هي دون لنا آه هذا المحوة كلنا تكتب هاشي المحوة كرتون كلنا تكتب قوتك كلنا أدقى دون توب على كيو ترى هذا وحنك أدقى كتون دونية هذا دون دون دوني سي آه على شنكلة هذا دون تا ولي عكرتها أيان كوضا كولي ما كان حبا حبا هي دون دوني بقولي كوا كبحين بدي واي يا شي كوا كبحين هاي كدو دوني مالي هاي ما فهمت واي سكسي صح سلاسين كو اقل قليل هتلا واي يا واي معنو وكا واي هكاك ها هاي ها وكا والله مدانا دبي كتيرة نا دبايا كهذا أوبان كتيرة جبي جي كوبا تلو ميان كو جلا وحيوري قد بلا سان كو قبايا بل هذا إنه قد سر تيها وين كردن سو أوري ويان بيج هذا بلاني جي قد بديسة سو كايا دعوة Tabar ibu ide,
doosayda tuubaday ilaa dooni weydiida
islaamtan ilaahay abuuray xawlo walaa quwati eya naho halahaanine kaalay horta baasta dallacan maniga deysid xabiib baastada dallaca dee baasta dallacadeed waa kaa deena xabiib maxaa dee maraq xulba haddaan kuu kariya ka waran naa maraq xulba haddaan dariiqa socono dadka maya haye nacmiimi kale waxaa kaa dareemay jirkaagii baa yar dhaadhacay oo sidaadii horey isu dhowe muxuu u dhahayn baasta dallac baad nagu washay way yara bedeshaa baasta daqa daqa baasta bacdeen baasta makarone wani ku bedelay dhaadhaarkii wani makarone ku bedelay naa markaan hindhaysnaba sanka ka soo boodee nagada beris caanoolaha ka warakaasaa wanaagsane war waxani kaalay adugu markaad marxabee halkeed ku noolayd ma wax wada dallacaad ku noolayd adugu may dallacaade waa cuntadii aan bartay dee waxaan kale dadku karinayaan na maxaa kaa ba inaad xoogo salaada mayonas wax yaroo isteg siniyan wax la yihaahdo maxay buuleysoo teen mootee wax maxaa maxayhorta digaagu ma kaa xaraan baadu digaaga urtiisaasaa nacaa allah allaan ku nacaa ilaah ayaa yaqaanay nicine dee digaaga urtiisaasaa nacaa waani berigii ka warracay dee inanka curadeedaan kuu dhan magaran soomaad gar maraho walacine annakii baa walacnay nagada ilaahay ma taqaan xabiibi haa imika jirkaagii sidii horeya suu dhown toolan matid orodkiiba imika ayaana haaye maad yar xanuunsanaysaa xanuun baa kaa yar dareysanahay maxalaa 30 kilo naa 120 kilo baalamaabkaasalaba xanuunsanaysaa may 120 imika waad ka dhaadhacday xabiibiyo naftayda kale muxuu yahay kani waan garanaya haaye ya way isintani waa intii horoon oo kugu sii hadhay waxa weeyaan xabiib waxa weeyaan jirkaaga xanuun yarba ka dareemaya soomaad gar orodkiina iminka waad dayso ayaan dhawey adigoo saa u ordaya dee maxaan ku ordha baasa dallacda lagu orda dee waxaamisalaxoo abeyosa lagu orda dee haya xabiib iminka ka war haddii aan dhulka kula yar marmaro jirkaaga iminka isboorka maad yar samaysan kartaa dee maxaan ku samaynaa waxba ma cunay dee haya saliid gulgul baan kugu duugi waxayn kaari ku dhacday na maxaana waxa weeyaan nacam nafaqada nafaqada si kugu soo celo waayo isboorkii baad ka roodayaan dhawad igla xidid baa haya xidid baa haya xidid halkaa kaa qabtay waa ka lugta halkaa kaa qabtay horta jecelku inuu inda leeyahay warta waa kow waa sax bal waxaan ayaga aan jeclaanay naala waa naala waana qurux badnaayo oo marka waad nacmaysaa oo dariiq socdo makrib oo dabada maxaan bini aadam baan ku moodi annagaa joogna waayo tolow
ولش الله ولا عليكم يا نيادان كوغو هاي ما نجمش اسكا وا دكتور فيد وحالا نيادة ياد كويس ايا دواني كان بوكا جوجو با جيركا كو جيره سوما يا كرو وان بوكا دكتور وحان جعل اينو كويغا حبيبي عوداي وان بوكا اي دقسو ويا حبيبي وا كان ضيغي ما دركيسا فاهم مني انا قال حبيبي قال له ايه حبيبي قال له ايه حبيبي قال شيري قال له ايه يا صلى على النبي الرسول قال واك هدينا جبوله واكو كرنا استيغ واكو ما نيهم بدنا هاي استيغ بوله واكو كرنا حكو ايغا حبيبي جيركا ودي جوجو با كاغا جيروي مكا حنو نانا سيدا يا وار دكتور او قال ايي اوداي جاي لا ياما وا فاميلا او جوجو جيركا كاغا تاكو ايغا كاني وا سيرفر ما حد دكتور ما وا دكتور وا دريس كي سير وا دكتور بو حا 42 سنوات بو مقنا وا دكتور بو اكو مقنا كاني ديبه هدي والله وقت باص على وقت باص على ويه دكتور ويه غير حن حنوصل ويه جوجوع با جيرك غير جري اي ريقو ما يدك خاصه ولا بو كان صعدو واصل وين واصل والله ويه يا استاذ بكره هذا كان عجوك هذه خالي من دقه دك لا غيغا ها ها مركز تلا غيغا وكذا واه دكتور خيمه كبرته تعليمته صبرت بي اي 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 وامبا الله وان قرنية لا ما حد قرنس ما حد قرنس الله وان قرنية انا انتين كير لغا هلين الله كالي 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 يا حبيبي ملوك ايدي دكتور او دو الشيخ وان او شيخ وان قرنية انا انتين ويدي حاسك ويدي كالي كالي اذا او حاكا كاي غي نو شيخ وان قرنية انتين وحاويان وحكا لماها ها أغلق يسقال جيرك يا لقاهر لا انت خير لقيل وقال لا إله إلا الله دي الدكتورو دي أغلق يسقال جيرك ما دام وضعك يقول لقاهلي دي الدكتورو محانو قبطان السمية وحاوية أن هدي طولي وإلميرو سقال جيرا وي سيدي سيوم بضل دغني دي يسو أدوكو عالنا ورب باصا طلع يبا سقال جيرك وضبي لا حول ولا قول وحوين باص بالامر يا وحوين باص دلعي حجو سغال جير يا تحي جيركا يوم باص كو وين يطلع من اللي بدله يا يلا هاجين غيسني ولا قادين وحا ولا قادين لا دغيس يا هاي دكتورو انا وحان هيا سغال جير ودلو سغال جير ودلان هياي مركا سغال جير لبا سغال جير ولا هين ما يا دكتورو داي سغال ما ديغير ايسيد الله سغال والله ولا هين وحد ولا هين خير لغايلين واسك غرنايان انت ايديس عوض ايديس عوض وحنون كعصب ودنكينا يا قرنغا مركا دي هيدها يا ودي بو ويدينا وحاس لكن انا وحان بخنا اون دي وركاي اي اني وريه ده ما حنو سمينا شغال جيرك ما حل سيا بلا وشغل وحا وحا 8 ساعه الميرو شغال جير سيدي سبب لو دقمي وايه هي انت وان دقمي شدافو مرنا هورتا وانا هردده بت وشغل يا سوق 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 وانا وشغل نجيب بدي من طلعه يا اخي هردده ولا غا بدي لي اوايو كالي هردده واينو بتصدا هردده واينو بتصدا غيسو غيسو انت دا واد كوسا سبي وابن سسانينا سسابات بات كسين آه يا سلام الدوبة على الله هاي بس طلع على الوقت الزوية هاي مركز واحد ثلاثة سنة وادون مايري شركة وادون مايري ما شاء الله هاي واحد كوش دي لباتون سنتيمترا كوش لباتون سنتيمترا واسلاوي لا إلا الله ركماند وانا قدرين اكا وعنكا يا واكا كوش كان باودر واي بردوه هدوه وليم لباتون سنتيمترا اللي ينري واسه او ورده هادو دينو ودفن هي قياسي سالق خددو يا دنعيدا كدغي هاي وكاد مرحبا واسه ايمك واسه قال جي واسه قال جي وانت ان كير لغي لغي وحنت هداف صندوق سو خردو وايي دوادي سو تليفوني وايي وكا واسه سبع ايمك الله سسو ها ورتنا على النسي نعنع ليش قال واسه قال جير قبل نعنع قاده ما تقرن وانا كو غوغلي ايمك وحن كو كرين بوله استاك كلون نعنع بعد عني نعنع صصب بالي غيري نعنع عن هاي امك وحا ويهان كالي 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 يا حبيبي كالي وشوكوله سومها عبد عبد خلقات ديسيانا فوق خلقات ما خلقات بدي شغال جلوه خلقات الله لا يا ريا عم وخزي وحا ويهان كالي يو سيحو وادي جندان لنا كالي دي سيحو وهي قب يا ميا خلايا تاسا هدا ود
adduunyada waa sidaa un dee waa taa midna wuxuu leeyahay iqaab oo iseexi oo nacnacisii oo saasuu la ciyaaraya anigana qodobu igu qabaa maya waxay ku samaysa waa inay ninkan iisha waxaa la yidhi naago maxaad seexisay saw maad seexisin wadaadkaagii maad seexin waxay helay adigu dee cawadaada waa adigaa seexsaday naaga waxaa la yidhi ta curadkeedu dhinta iyo tuu kabaha ka lumee suu wada baroorta cawadaade waa cawo cawo ku sugay waxaan ku yidhi aniga kaygii cagahaaba dhulka looga qaaday gacan kuma hayo qodobo miyaad maqashay dumar lagu qabo dhibic qodobka koobaad dhibic sagaal saddex maxay maxay kale ma bixi kartid dhibic hadday reerkiina qof ka dhinto ma ooyi kartid ma qosli kartid qiiq ma shidan kartid macal uunsi ma shidan kartid ima soo doodooni kartid dumar kuuma iman karo dadka ma xaman kartid ma ammaani kartid waxaan ku yidhi sidan aad tidhi kaaga ii dheh sidan kaaga aadtidhi ii dhe ii dhe anaa qaadi hadduu laba qumbuliyadood leekaade ii dheh sidan uu kugu yar culus yahayn mooyaane wax kaa maqani ma jirin kaarta kalaanu degayna haye dee aniga xambaar baaba ii yimidde waa sax aniga soo xambaariimaym dee adigana dee si kale u deganaa iminka laga bilaaba dee waxa weeyaan waad bugtaabay ka dhigan tahay anigu dee ma bukee ilaahay dee ma bugti waa run ma bugtida waa kaarta kala waa sax waan gartay iminka waayo docteer baa dee docteer baan kuugu yeedhay haye marka waxa weye waad bugtaa waxaa ku hayaa xidid baa ku haya hadda laga bilaabo wy iminka laga bilaaba xidid baa wuubay hayaa haddadan bay hayaan iminkada booba ku haya dee kuma haye waa run dee ima haye laakiin dee odaygii xagga horaan kule laakiin qayd baade loo soo yimidee keo mitira dee oo lagu xidhe balaaya tamowna kola duu jiibsaday wixii la doonaa lagu sasabi waxa weeyaan iminka laga bilaaba docteerkii labaad baa tahay hawl qalaa soo baxa anaad mid ii daweynaya dhakhtaraw igu soo dhawow waatade docteerkii waa inaan wanaagsanka sidaa ku yidhi saw maaha waa inaan fiican soo wareeg xaggan usoo dhawow bartaasaad ka bilaabi ee kaale waad mahadsan tahay waad mahadsan tahay waad mahadsan tahay waxaan kuyidhi wareed war anaa ku afgaran doona inaga daayo hadday arrimuhu hagaagaan anaa ku afgaran aniga waxay gaadhay waxaad garan karaysa maaha sidaan yeel ku idhaahdo unbaad yeeli halkaan fadhiiso ku idhahdo unbaad fadhiisan halkaan ka bax ku idhahdaad ka bixi anuunbaad ila socon anuunbaad ila socon waxaynu ka bilaabaynaa yaa bal hadday siira sug aqalkaan iska soo jeegarayni maxay layman doontaa muruqyaan leehay halkii maan ka baxararaa maxay na layman maxay sidi kay bilaabi dayanahay ya Okay.
xaqiiqdii ku waramo
nakana la sheeginaya ah oo sigal jid bay ku leeyeen kuma boqorna naam la walaa may wasdas anna hawla ugu soo kordhay oo maxay ugu soo siyaaday maxaa inaan baan isbarnayo haa hawluhu cirkaas ay marayaan oo caashiq bay bistay tana bistay baan hayo sheekadu way dhamaatay oo saaxiib kamay baan isiri hawla ku qabtay oo gabadh baad jeclaad haa yaa iska daa wayo yana kuuri maxaad aragtay horti magaciid caashir balay sho warana wax arkay maxaad aragtay yuhuu iyo la maamaan arkay arnaga tag wajigaa gubay wax ku sheekaynaya maxaad aragtay dee iyadii tumaad aragtay dee dee taad sheegas mala habar yartaa bay ahayd war taas sheegaysa waan kuuri war ma inanta waxa eegtaan iscaashiqle kumamaan sheegina caashala cashima taqaana lafteeda dee waa iyadii oo waad garanaysaa war anigoo halkaa layseexiyey show naag nala wena rajo jina ma qabi maxaa ku seexiy mar dee naagsiiyo sheekadiiyo magacaagii oo meesha ku jiraan maqlay deed waa arrintu waa bariga dhexe waa dee oo dhaba waa adenanaanadaru maxaa ku seexiyey neef baad hayd maxaa ku seexiyey war deedana sidii qof yacni matalan yacni matalan sagaal jir laga dhigaad nala hadlaysaa maanaa ka sagaal jir laga dhigay dee mooyaan adigaadigaanamoodaadaanamoodaymasiba ma ahayd maanta siba ma tiidi ma hurdadii bad waxaan ka qaata war ma kamaan qaadina war ma ku tusaa iyadii haahay dhahay inaga qaata taal bacdi midna ogow annagu hadda buug dhan baanu ku heshiinay iyo 21 qodob baan ku heshiinay hadda waan soo dhameeyey waxaan mukurka dumarka iyo waxaan soo maaim wallaahi inaad waxba dhamey ee weliba balaayay ku dambayso maalinkayga jaamiciga jaamicya maanaka ka soo baxnay sheekh duqsiile ya ilaahay muka ma iyadiibaa imika cilmiga in dhaafsantay miyaa kaan kulesh war cilmigaani waxba ma socdeen ma warinag dee barson wii wunno hadday siiga ka kici weydo iga tus bal hadda ina mari bal beenalaha eega bal ka markhaatay hada war annaka sagaal bilood baan hurdlan kulaa kulaasaad leedahay horta qoodhaa iyo xaradaa iyo xuwadaa iyo xaaskaa iyo xurmadaa iyo kuu dhaariyey miyaad aragtay dee soo gaabi baasha soo gaabi mar un wallaahi unde ramx dee may horta iyadii meed inaa ka qaada haa waa lafteedii ina mare walaalay dabadal noo soo dhigata amay halkaa maya dhinacan dhinaca maanta badeecadna waa shidaya wax walba waan samaynayaa ayaamaha maan cabin dee ya ayaamahan badeecaddu na cabin ayaamaha dabi la soo gelaysaa naabaashay noo kala bixi godashay noo kala bixi waxaa inaba soconaya wax soconaya maaha dee dilaano qiiqla yaanu bixin hadal maahee inoo dhig soo durki bes halkaa inoo dhigo waxaan ku yidhi talow yarkii naahee dhexidid bay hayeen haddaan guursanaya sidaaba uma aduubnaateen haddaad guursateen xididna kuma heleene aniga xididna ima hayee waanu kugu baraar darsanayaae waxaad yeelaysaa iska guurso kowdhe kolkaad guursanaysana iska yara dee iska eeg bal waxoogaa dictore soo soco soo soco alaykum asalaam maxay shaqadu maxay ahayd
sagaal jir ma karayo walaale laakiin xidid iyo muruq iyo waxbay hayaa la yidhaan wadaadamoo ee markii horen iska cuudiyo iga tagi waaye waa nin la-aan uga tahay naa waxay waa waxa 19 qodob la igu qabe ayaan u xidid ku helintaasi xididaa la qaatay heedhe imika hadaba dem albaabka lagu haystaahadaba halkan u joogsataydaaaaxayraana maahe ayaahe waxaan albaabka garaacaya dili maayo laakiin waxaa halkan soo geliyey ciduu la socday waxaa afaarahan dhex geliyey waxaasumaan weydiin anigu dili maa ilan wax walba kaa yeeli maayo waxaan ku ihi aniga inantaasa ayii soo wareegtay inantaana waad garanaysaa inay inay ismaaciil tahay waxaan ku yidhi waanad ku ceebowday ana waad igu ceebaysay aniga maxaa nii keenaya fallaada gelgegasha kaama god horta qodob baad jirisay kumaxaol haddaad qodob jabisana nabadiba way hadhan tahay ma jirto nabadiba ma jirto miyay soo hoyeenba waayo ninkii halkan taagnaa ee yidhi xidid baan kaa saaraya
ربنا استر عيوبنا ربنا استر عيوبنا يبدنا شاعر يبدنا شاعر يبدنا شاعر يبدنا شاعر انت رحت في المدينه هي رحت في المدينه يا بنت الصندوق يا بارك يا بنت الصندوق فارق السوار فرقت غصنا وهي خسارة فرقت الغصنا وهي خسارة وهي خسارة وأنا خسارة kaagii wuu waashay dabadeetana inan yaroon habra wadaagnahayo iyo timidna wuu dilay anigana wuu dilay dirqi baan ku soo baxsaday maryihii wuu tuuray wuu waashay inankaagii baa waashay haa wuu waashay intee in leeg baa ku siiyaday waalida intee in leeg baad ku ogayd adigu waxaan ku ogaa hee guurso haye fur haye dhal haye ha korini maxaad iigu qarisay adee idinkoo iswatoon baa ii yimiday annagoo iswadanoo isjecel baan ku imannay ha kula ha haysaanan lahaa jacaylkii wuu ka waashay jacaylkii buu ka waashay a halkuu maray haddaba ha waashee dee meelala meelu maray garan maayo anigu dhar mucaynka og buu sitaan ku raadcayye dhar ah laguma ogo mudh buu ahaa mudh iyo gacan halkuu ka baxay halkaas bal dee waynu raadcayn aduu halkaa ka maran halkana ka raadcay waay hadduu waalan yahay sawtiga jeclaadan kulleen naxdintiisu way ugu yar tahay intay nin adiga ku dhibay ay soo jeclaadaan ma markuu iyaga dhibay kugu soo ooyaa ninkii jiray wuxuu yidhi hashu hoosteeda in ninka weydi bui hashu hoosteeda in ninka weydi bal waa taase heele intaan show halkan ka eegeegayay ninkii ayay baxsatay oy carartay ha ku maqnaata halkay weligeed badda ku maqnaata wayelkeli taa waxaanan kaga shaqayn maayo masaabiirta leh taa masaabiirta leh ma aragtaa waxaanan kaga shaqayn maayo isbaakana uu sii taag weliba a waa ninka been baa ka moodayey ninka waa maxay waa maxay maxaa dhacay maxaa dhacay de waa maxay waa maxay maxaad maxay leedahay aabo
waxaan ku yiri waa adiga arkaya abihiibaan ugu yeedho waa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 a
laakiin abaay dili kari maayo laakiin naagu wii qabtay
maninkaaga intaa leeg ninkaasaa ku dhaama intaa leega naaga soo rumaystay in uu waalay xaaji naasoonaafaqada sagaal jir ba iga dhigtay ninka waxba ma qabo wallaw billi in waxba qabi ya waxba ma qabo alaw alaw xaaji salaale maxaa wax celinaysaa ninka war aniga intan leeg baa yidhi waa sagaal jir baad wali waan soo bartay imikasta waxaan ogaaday sir naageed aan laga salgaari karin horta waxay kolantay aabahayba soo waalanaya soo xidhxidhayna waa nin waalane oo aad xidhxidhay adoo adoo koofiyada adi tusbaxaaga bisisa aad anaga xidhxidhay wallaahi inakaga wuu bogsaday wuu bogsadaya aabo weli imika dhacsan tahay aabo a ma maanta aad ogaatay sir naagood inaan laga salgaari ha ado markii hore jaamacad baan ku jiro waanaga kulan waan soo dhameeyey laakiin maanta kolantay aabahayba soo waalan sir naage lagama salgaari karo ha waxaan ku idhi aabo horta arrin waxa u wanaagsanta lagu jabo sababtoo ah hadda deed baana loo noqonin ninna inana wuxuu aabihii ugu duceeyey aabo waxalliba arag baan kaa dhigay haddaad soo ogaatay sir naagood inaan laga salgaarin maanta maxaa xaalad u aragtaa see reerkaagaad u wadanaysa rag waa kii kacee kufa baa layidhi waaye kol haddii muxuu ahaa anigu aan ogaaday arrintaa iyadaa horta dub dambaysa kuu odhan maayo sir naageed baan ka soo salgaaday iyo arrimaa nacaynkan sameeyey waxbaan muxuu ahaa waan ku maskax dhaamaayo waxba tuna odhan maayo waaye laakiin sidaad igu talisu ma yeelay ha waxaan ku dhi aabo horta anigii waayo arag ahaye ku odhan jiray sir naagoodnaba sargaaday arrinta ogaa ayaa ku soo waalay yaa maanta lay waalay ilaahay shimbir malay kuwii keenay ninkaa buuran hadduuna alla keenay cilmi baa ka buuxa ninkan iminka aniga anoo xidhan bay naftiga bixi lahayd soo mog way kaa dhammaan lahay halkaasun bay kaga bixi iminkana waxaan ku leeyahay aabo waxaan kugula talinayaa talaa soo qaadan maysi waan kuu duceeyayna mari iminkan waan casgowracaya iyadiiana fakayna ana waan furay ana waan furay ma salaam cali ana aabo labadiinaba waa nala furay hadda hooyada maaha
I'm
Oh,
I'm gonna make you mine.
يا بنت الصندوق مبارك